So today you are giving me a tour. I tell them this is James. I'll be doing the tour, show him around. I'm a tour guide. Love okay, to be in Namibia. Okay, what's your company name? My company name is called James Tours and Safari. Okay. We are purely 100% in tourism. You will love it. You have a lot to see. So be patient. Yes, I'm going to show you a lot. Thank you. Thank you. This is beef, right? Yeah, beef. Yes, beef. Hilib kan saar ka isan waxa weeyaan waa een hilib lo'aad. Yeah. Soft one is very nice. $50. They will meet. $50? Yeah. They will meet. Look. Namibian dollar. Inta waxa ilaadeen intan waxa weeyaan inta waxa laga sinayaa $50. Laakin ma aha dollarkii caadiga ah ee waxa weeyaan waa Namibian dollar weeyaan. And sidoo kale $50 how much Namibian $50 in real dollar and toban and waxa weeyaan dollarka caadiga weeyaan $50 dadmo ayaan dadkan ku dileeyba hadan doono ma ibsanayba waan dhadhaminayaa very nice and soft very nice and soft teller number 3 yeah nice cut social distance take away saadarkay san maamulkiiba wala wareegay oo waxa weeyaan waxaan ku dhaariga hilibkayga googoosanaya maadaama aan ka iibsanayo cut it it's very nice and juicy ne very nice and juicy yeah and soft yeah soft one you are a big chef yeah chop chop Just make it 50, ne? 50. Magaladan waa magaalada Windhoek. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan qaaradda Afrika waxay ahaan jirtay magaalada koobaad haddana magaalada labaad magaaladana waa green and clean saad arkaysaan inaan Afrika joogaba laba moodayo waxa weeyaan magaalada city plan-keeda iyo sida loo qurxiyay iyo sida nadiif u tahay lama ogola in aad wax yar ku tuurto imika xanjada aad sitay waa taa halkaas dhigtaan gashaday haddaan tuuro waxa laga yaabaa in la ila haadaba تقوم مكان الشجرة أوعدوني هذا الكيسان صاحب بيال هل كان وفيوغي مجالة ده مجالة دي ورطم باقي قد ضمبيسة وحويان مجالة ده ومجالة بورالي يستان دي شاقي أو كلا سرسر ريسة مجالة كستانة حدي وحوي بورالي ده آدي آد بيوق روح بدن تي مجالة سي تبالان كيدو آدي آد بيوق روح بدن هي دت كدقن آد وما بدنا لكن ومجالة وحويان سفي عن في عن لوغ الشقي ونظيف ويان een waana magaalo ballaaran area-dan baan aan ugu deganahay wax weyn halkan hudheelkan meesh guriga aan deganay uu dhow yahay ba waxa weeyaan ninkan iga dambeeya waxa la yiraahdaa Sam Nyoma
waxa weeyaan waa ninkii helay waa founder-kii Namibia waxa weeyaan waa ninkii xornimada wadanka ka saaciday inay wadankani xor noqdo waxa weeyaan sidoo kale waa madaxweynihii ugu horeeyay ee Namibia ilaa imikana uu nool yahay mu dhimanin uu nool yahay waxa weeyaan hadda siyaasadda uu ka baxay bay raadaan laakiin waa ninka wax weeyaa ugu ixtiraam badan ee wadankan ku nool he's the most respected person in the city and in the whole country here at independence museum all these marble granite Namibia is one of the richest countries when it comes to the soil. We have all different types of marble in the world. Viva Swapo! Viva! Viva Swapo! Viva! In Thai mechanery, meaning that we have was Swapo Hanolato. So, what we have in Swapo, we have Urki Ukatilinchiri and Zam, and we have Urki Gubernimadonk. وهالك أي أسوأ يأس أنا ميا حويان أي نوبشيرن إنك أي حويان يجنا نوبشيرن أوركاس أوركي وحين إن جوبني مطانك هذا كيسان صاحب يال رجعنا ورجعوا سهل الجميع وضنك وحويان إن لما أنتوا دحكي سوت شذان إن قبيلك للدون وميتك استا قبيل جار يوم مثلا إن هالك أنا وحويان وتجعل ما يعيش وضدك وسهل الجميع وضنك سوور دودي هالك أنا وحويان وضدك كل جمي سنشري وحويان This is my first time and my first day in Namibia. What's your perception? What you had in mind when you before you came to Namibia? I watched it on YouTube. Yes. And I was really like surprised. This city is so beautiful. Okay. And I can't wait to show my flowers. Okay. Well, believe me, Namibia is the best. Namibia is heaven on earth. I can promise you. You will have to see more. Yeah. Remember that Africa is considered like it's a dirty place. Yeah. But if you come here, you can see it's very clean. You don't see people on the street. The good part is that Namibia is one of the less density countries in the world that you don't see so many people. So as you can see here, not even a cat is running in the street. That shows you the how we are, how quiet we love quietness. We love tranquility. Yeah, that's what we want you to come and see and experience the tranquility of Namibia. Of course. Magaaladan dad aad iyo aad u fara badan ma joogan waxa weeyaan magaaladan dadku aad iyo aad bay u yihiin saad arkaysan waxa weeyaan hadaad maanta oo dhan socoto streetska cidna kuma arkaysid macnaheedu hadaad maanta oo dhan socoto wadooyinka dadku aad bay u yihiin magaaladan dhan population-keedu waxa lagu qiyaasaa 200,000 inay ku nool yihiin laakiin waxa weeyaan wadanka oo dhan dad aan 3 million gaarin ba ku nool wadankuna xoog iyo xoog buu ballaaran yahay mi dure kain koas mi dure ma ba khu dura khi na mi biap na da gira ha e kain tisa unwari kain tis halkan waxa la yiraahdaa gringo matangwa sida aad arkaysaan waxa weeyaan meelahan waa meelaha dadka danyarta ay degan yihiin laakiin haddana waxa weeye waa suuqyo balbalaaran waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa halkan lagu iibinayaa waxaan rabay inaan tan dhex maro aan gaariga ka dego laakiin ninka wuxuu igu yiri ha ka degin sababtoo ah waxa dhici karta in mobilka laga galay airport xagaas aad arkaysaan waxa lagu iibinayaa waa khudraddii oo nooc kasta leh xagga looskii baa lagu iibinayaa waxyaabo fara badan oo kala duwan baa halkan lagu iibinayaa sidoo kalena halkan eeriyadan oo dhan waxay ka samaysan tahay waa jiingado daroontan ku duubay eeriyada oo dhan jiingaday ka samaysan tahay laakiin runtii aad iyo aad iyo aad bay meeshan wax weeyaan dadku ugu badan yihiin eeriyadan aan marayno inaan kan tower guard-kayga wax ii sheegay inay tahay eeriyadii warshadaha magaalada ku yaaleen warshado fara badan baa ku yaala saad arkaysaan waxa weeyaan wadankani waxyaabo badan oo kala duwan ayuu warshadeeyaa oo soo saaraa okay imika warshadan sida halkaa ku sawiran waxyaabaha ay sameeyso waxa ka mid ah cuntada chicken-ka cuntooyinka kala duwan saad arkaysaan waa warshad weyn oo waxa weeyaan waxyaabo kala duwan soo saartaa halkaas ku sawiran yahay waxyaabaha soo saartaa marka qaybtan imikaanu marayna waa qaybtii warshadaha waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa warshadahan lagu sameeyaa
وان دقل هايو حقا ساكا دوب لها لكن واكولين صوف تايم كوا كودي يبركي دوغر نمو اديا بيدي بدو كروشا وحويا ايريا ذن اردن